إلهي وحي أمضى وقود ترقل إباد سوراني سابان مركا غير كود إن أنا إيقاة شومبا لكن وضعتك قراني أبيه عبدي وزيرك مرتيدة اللوية هاي محمود ورسماء وزيرك وزارة عافماتك وزيرك وزارة ديغانك تليها أيضاً وزيرك وزارة عيارها رمان مرتي شرفتا كرامة ذلي ملقاها كتي مذهل كان مقع كستي كتشوغان ماما أدنى آدن iyo dad badan oo ehelo sharaf oo isiga soo horjeeda meeyarada dalka oo dhan taytalkooda ma dhamayn karo laakiin qof kasta waxaan ku salaamayaa taytalka uu halkan ku yimid oo uu ku sharfan yahay assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh laba kelmadood un baan oranayaa kalluunku wuxuu ka mid yahay khayraadka bini'aadamka ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan kuwa ugu mudan maalinan meel ka eegayay buug sanadkii marka laga saaro inta kale marka inta kale laga saaro noocyada kalluunka kale ilaahay wuxuu ummadda ugu talagalay baad soconaysaa marka qaarkood inaanay gaajoomba laakiin waa dadka garanay caalamka waxaa ku wareega sanadkii oo bartii ay ka dhaqaaqeen caalamka sida kubadda ugu wareega kalluunka la yiraahdo in ka badan 5 billion tan oo tuna ah ayaa ku wareega from gas to gas mararka aad hoos u sii fikirto waxaad soronaysaa marka ilaahay ugooba talagelin in bil'aadanku gaajoodo ee cid garan weyda mooye meelaha wadooyinka uu maro waxaa ka mid ah dhulka aynu joogno ee baddaas UN Habitat waxay soo saartaa marka nolosha laga hadlayo 100 kilometer ee bada inay ku noolaan karaan maya 100 kilometer 100 kilometer inay 10 million si raaxo leh ugu noolaan karaan iyagoo aan xagga bariga soo eegin haddana waxaa la qiyaasaa biyaha korkooda ugu yaraan caalamka marka la eego 900 ama 1 billion oo qof inay biyaha korkooda ku nool yihiin marka eeshiya la eego dalal badan oo afrikaana ku jiran sida nigeria oo kale floating cities wax la yiraahdo oo kalluunka uu ku dhashaa qofku meeshuu kalluunka ka qabsadaa isagoo badars inaguna xeebtaad maraysaa dadka oo dhani kalluunkiina xeebtu soo caareeya ninkii geela haystayna xeebtu taagaya markaad sidaa u eegtana waxaa ka muuqata nafaqo darro qeyr alcaadi marka wasaaraddu intay jirto fogaan maayo wasaaraddu intay jirto waa ku guun howlaha ay qabatayna aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa waxaana muuqata wasaarad hore u socotay inay tahay waxaanu aad iyo aad u ammaanayaa dadka ka soo shaqeeyay shirkan nooc kastay u yihiin hadday dadka localka iyo hadday dadka dibadaha ka yimid iyo hadday hormuudka iyo wasaaradda tahayba aad iyo aad baan hoosta uga xariiqayaa inay dadku maal gashadaan kalluunka inay dadku maal gashadaan maalin arrintaa yar ku daree maalin baa waxaa nagu casumay hoteelka la yiraahdo camuudi annagoo wafdi maxamed xaaji ibraahim cigaala la soconoo wasiirra ayaa camuudi laftarkiisu na casumay hal kelmad buu nagu yidhi xeebtiinu waa imise dherirkeedu marka meelaanu ku dhufufanno 800 iyo 900 waxbaanu ninidhi wuxuu nagu yidhi kalluunka bishii hoteelka aan horfadhinan hadda idinku casumay ee Sheraton $5 million ayaa lagu cunaa kalluunka xeebta 900 ee aad haysaan ma soo saari kartaa su-aasha ilaa iyo hadda lagama jawaabin ilaa iyo hadda waxaana leeyahay dad badan oo garacsatii inay ka jawaabaan way haboonta aad iyo aad baan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada kaynaan